كن نقيا كن بهيا كن كحبات المطر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسان أرضي هاي ومركة لي عشر كيني مادة أجروبيولوجيا فصل كأفراد أما فون فور مادة أجروبيولوجيا سين هوري بو شيغني وحي كميت هاي بوغا أما أنا كسو ديريف كريني بوغا بيولوجيا وعتبية كوتشيرا ومهما أرضي إنو سيجارة وفهمو وأيوة مادة كورمية وحصو ساركا أما وحوية كورمية وحصو ساركا حولها يو دلقا عتبك أما عشر كيو هوري وحي نكسو شيغني هردو ليسا وحلي راهضو and the introduction of livestock health and disease waxaan ku soo baranay muhiimada ay leedahay ilaalinta the importance of keeping livestock healthy waxa kale aan ku soo qaadanay calaamadaha lagu garto xanuunada ku dhaca xoolaha nool the sign of ill health livestock waxa kale aan ku soo qaadanay oo aan halka ku soo sheegnay wax la yiraahdo xiyaabaha u nugleeya ama u sahla neefkiinu xanuunsado predisposing factors of livestock disease qodobadaas aynu kaga soo hadalnay xisadii hore xisada labaad ee maanta waxaanu kaga hadlaynaa ardayahay ama casharkeena labaad waxaanu kaga hadlaynaa laba qodob labada qodob oo kala ah general methods of disease control of livestock yaani hababka guud ee looga ilaaliyo ama looga ilaaliyo xoolaha inay xanuunsadaan the general methods of disease control waxa kale inuu eegaynaa qodobka labaad oo ah appropriate methods of handling livestock hababka ugu wanaagsan ee xoolaha loo dhaqaaleeyo xoolahaaga marka hababka ugu wanaagsan ee loo dhaqaaleyn lahayd inaad fahantaa waa laga maarmaan aynu ku bilowno qodobka hore oo ah general methods of disease control general methods of disease control general methods of disease control hababka guud ee looga ilaaliyo xoolaha ama xanuunada waxa weeye xoolaha looga ilaaliyo marka erga control ku wuxuu noqon karaa what we call prevention ama wuxuu kale noqon karaa control ku treatment na wuxuu noqon karaa marka prevention is better than cure marka ka hortaga mar walba uu ka wanaagsan daweynta marka inaynu ka hortaga xoogga saarno guud ahaan xanuunada noolaha ku dhaca ka hortagooda inay xoog saarna waa laga maarmaan oo sidan hadda waxa weeye de xanuunkan dunida aafiyo oo kale ee COVID-19 ka hortagun buu leeyahay wax dawaa ma laha marka inaan ka hortaga ku dadaalno baa muhiim qodobka koowaad marka laga hadlayo the general methods of disease control wuxuu noqon karaa koow inaanu sameyno wax la yiraahdo quarantine waa maxay quarantine waa quarantine quarantine macnaheedu waxa weeye in qof noolihii xanuunsanay meel gaar ah lagu xiro ama loogu xareeyo waa isolation of organisms for a specific place waa in meel gaar ah lagu xareeyaa noolihii xanuunsanay si looga badbaadiyo kuwa kale ee caafimaadka qaba waana arrin sharciya oo diiniyana sharciya maadiyana sharciya oo in marka noolaha xanuunsanay meel gaar ah la siixiyo ama meel gaar ah lagu hayo waa arrin muhiim ah waana kontrolka ugu muhiimsan waxaa kaloo ka mid ah kontrolka wax la yiraahdo vaccination inaad noolihii ku sameyso wax la yiraahdo talaal in laga mudo noolihii ama laga talaalo xanuunadii faafayay inta badan xanuunada vaccinationka lagu sameeyo waa xanuunada infectious disease ka la yiraahdo ee laga baqayo inay markii si degdeg ah ku faafaan waxaa kaloo muhiim ah oo kontrolka ka mid noqonaya inaad u sameyso noolihii proper feeding quudin wanaagsan proper feeding marka neefka inaad quudin wanaagsan u sameyso cunto wanaagsan oo isu dheelitiran oo balanced diet inaad siiso waayo cuntada wanaagsan iyo quudinta wanaagsan waxay noolihii ka badbaadinaysaa xanuuno badan oo waxa weeye cunno xumadu ay keento sida xagga horeba ku soo sheegnay ayo nutritional causes ku waa qodob muhiim ah oo xanuunada koos gareeya marka cunto wanaagsan ama quudin wanaagsan oo caafimaad ahaan wanaagsan nafaqo ahaan isku miisaaman waa inaad xoolaha siisaa biyuhuna waa la mid waxaa kaloo ka mid ah inaad u sameyso neefkii proper housing ku waxa weeye
inaad meel wanaagsan oo neefka uu ku hoyan karo ama lagu hayan karo aad u samayso. Marka waa hoy wanaagsan inaad noolihi u samayso. Housing, inagu dee Soomaali ahaan xoolaha xero intaynu u wadno baynu ku xarayna, halkaas ay bacadka iyo roobka iyo dhaxantuba ay ku habeenkii iyo maalintii ay ku magaranaysa. Waa khalad wey. Neefku waa in sida inagu baynu meel hoy oo gabaarda oo shelter oo cadceedda iyo dabaysha iyo roobkaba waxa weeyaynu kaga gabanno aynu u doonayno. Baa xooluhuna u doonayaan ay ugu baahan yihiin. Waa arrinta muhiimka ah ee loo baahan yahay inaan xoolo dhaqatadeena ku dhiirri gelino guud ahaan. Waana qodob aad muhiim ah. Proper housing, waayo markaad xoolihii hoy wanaagsan u samayso wuxuu ka badbaadayaa xanuuno fara badan. Qodobada haddaynu intaa ku soo koobno, qaabka xanuunada waxa weeye looga hortago ama lagu yareeyo ama neefka waxa weeye aynu kaga ilaalin karno haddaynu qodobkaa kaga soo tagno, waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah appropriate methods of handling livestock, oo macnaheedu tahay hababka ugu wanaagsan ee xoolaha loo dhaqaalayo. Erayga handling macnaheedu waxa weeye keeping, how to keep your own livestock. Xoolaha sidee baad waxa weeye ku ilaalin kartaa ama ku dhaqaalayn kartaa? Dhaqaaluhu neefku u baahan yahay wuu fara badan yahay. Dhaqaalaha neefku uu kaaga baahan yahay waxaa ka mid ah feeding, inaad quudin siiso neefkii, housing, inaad hoy wanaagsan u diyaariso, inaad markaa treatment, waxyaabo kale oo u baahan yahayna way jirtaa. Oo waxaa ka mid ah neefka inaad ciddiyihii ka gurto, masalan haddii ciddiyuhu ku baxaan ama qanjaafiluhu ku baxaan, inaad ciddiyihii ka goyso. Geesihii loodii oo kale, geesaha markay aad u baxaan oo kale, geesuhu baxaanba guud ahaan waa laga jaraa maadaama geesahani ay dhibaato badan keenayaan. Tumistii ama wixii la oran jiray dhufaamintii neefka waa in la dhufaamiyaa, haddii dee waxa weeye uusan faa'iido xagga breedingka uusan lahayn waa in la dhufaamiyaa. Dhufaaminta u wanaagsan waxyaabahaas oo dhan buu markaa nooluhu kaa doonayaa. Si loo helo arrimahaas oo dhan waa inuu qofku garanayaa marka hore waxyaabaha uu u baahan yahay when he or she is keeping livestock. Marka waxaan u baahanay kow oo ka mid ah hababka loo dhaqaalaynayo xoolaha inaad u samayso wax la yidhaahdo castration. Neefkii u baahan inaad ku samayso castration. Castrationku waa dhufaamin, inaad dhufaamiyo neefkii. Oo waxa weeye markaa dhufaamintuna lamid ah laba hab bay noqon kartaa, open method iyo close method. Hadda noolaha dee waxa weeye halka ay xiniintiisu taalo ayay ku xidhan tahay. Xiniintu marna waa external marna waa internal. Xoolaha qaar baa dee internal ay tahay, sida dee masalan diiga oo kale xiniintiisu waa internal. Marka isagu surgery baa lagu sameynaya marka la dhufaaminayo. Laakiin xoolaha kale dee aynu dhaqanay naasleyda caadiga ah iyagu waa external oo uma baahna marka in surgery lagu sameeyo. Dhufaamintu faa'iidooyin bay leedahay. Oo neefka marka la dhufaamiyo waxaa laga faa'iiday neefka koritaankiisu markiiba uu koraa, si wacanba uu koraa. Waxaa kaloo la neefkii dee haddii dee hilib ahaan loo adeegsanayo ama loo isticmaalayay hilibkiisaas wuxuu noqday hilib tayo leh. Waxaa kaloo markaa tumistu ama dhufaamintu ay keenaysaa in markaa la kontrolo breedingkii, to control the breeding, breedingkii la kontrolo. Waayo qodobka labaad handlingka waxa uu noqon karaa wax la yidhaahdo dehorning, geeso goyn. Dehorning, geeso goyntu waa maxay? In neefkii dee overgrown horns-ka laga jaro geeska markuu dheeraado dhibaato keena. Oo wuxuu keenayaa loodii masalan oo kale in markaa neefkii geesaha waaweynaa uu loodii kale ku dooxo ama markaa caloosha ka geliyo geeskiisii, oo taasina de damage bay keenaysaa. Waxaa kale uu keenayaa neefkii geesaha lahaa in loodii kale ka baqdo oo meeshiiba space-kiiba isagu keligii qabsado. Waxaa kale uu keenayaa markaa xagga growth-ka laftiisa neefka geesaha waaweyn inta badan way ku adag tahay inuu markaa growth-kiisu si habsamiya u socdo. Iyo xitaa xaggii markaa waxa weeye ma garanaysaa neefkii dee haddii la isyidhaahdo la kaxeeyo kale dee uu markaa qofkii kaxeynayay buu halis gelinayaa. Marka geesuhu dhibaatooyin badan maadaama ay keenaan waa in laga jaraa neefkii oo laga gooya. Waxaa kaloo ka mid ah oo gaar ahaan idaha lagu sameeyaa wax la yidhaahdo docking. Dockingku waxa weeye cutting of tails. Idaha dibka waa laga jaraa inta badan, waayo dibkan marka la jaro neefkii wuxuu keenayaa faadkii ama baruurtii inay jidhka oo dhan wada gasho. Laakiin dibka haddaan laga jarin neefkii waxaa laga yaabaa baruurtiisii ama faadkiisii inay xaggan barida ku soo ururto.
marka dibka laga jaraa faa'iidadaas ay leedahay. Dibka marka laga jaraa neefkii idaha ahaa waxaa sahlanaanaysa breeding-kii, waxa la yidhaahdaa mating-kii, wankii iyo laxdii marka inay si toosa u sameeyaan mating. Marka dib goyntuna sidaasay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wax la yidhaahdo oo aad muhiim u ah in lagu sameeyo neefkii, waxa la yidhaahdo hoof trimming, qanjaafilaha in laga jaro. Hoof trimming-ku waa in cutting of hoofs, cidida in laga jaro neefkii ama cidiyaha. Oo cidiyaha haddaan laga jarin waxay keentaa dhibaatooyin bay keentaa oo xanuunay keentaaba. Xanuunka la yidhaahdo foot rot-ka, raafdilaac ama raaf qurunka, waxaa sababay uun neefkii cidida ku dheeraatay oo cididii oo dilaacday nabar iyadoo leh neefkii meel dhiidhi ama qoyaana galay, sidaa meeshii ku quruntay nabarkaasi sidaasuu ku samaysmaya ama caabuqaas. Marka cidida in laga jaro neefku waa muhiim si socodkiisu ama movement-kiisu u noqdo mid wanaagsan, caafi xanuunadaasina uga badbaado. Hoof trimming-kuna xoolaha inta badan qanjaafilaha.